كدب مركي مدحونا كحجين كسوماليلان يوسير كأدين تي أوقافت سوماليلان أي كده واقعين لقى قبته ربطون قبل هذا ذلك أي واحد ما أنت مقال هذا برع يسوق صب حي بلش هذا كده قن كواسو ربطون كقبته قرن كألمسي مقال هذا برعه وحنا وراين تلك السكة هذا علم هذا يسيد أو كلا واحد جرت كقبل كتقدر كواسو لك بريء إنه رب سيو إلى أن يكون هناك waxaan yiraahdeen waxaan bulshada halkan timi ee degmada burco ee garoonka ku sugan maanta uu la wadaagayna war bulshadeenii maanta wali weyn oo baahan tahay qof furaha is dhiganin ilaahayna way naga aqbalaya ducada oo cirka quruxdiisa waynu aragnaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala hayno soo naxariisto oo mid degdeg ahayna siiyo oo mid dhamaantayna deeq ahayna siiyo oo mid qof kastaba halkiisa u gaar ahayna siiyo niyadda wanaagsan iyo bisha quruxda badan ee barakeysan ee tobankii dambe aynu kaga jirno ee ajalkeeda iyo fadligeeda aynu garanano ilaahay subxaanahu wa tacaala hayno ugu naxariisto qof kasta maanta waa sooman yahay ilaahay dartiba waa fixiran yahay ilaahay dartiibu halkan iyo maanta inuu bulshadiisa iyo naftiisaba u duceeyo dambi dhaafna weydiisto ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo ilaahay dhammaanteen ha inaga aqbalo inta bugta ka dhaqtarka jiifa ka guriga jiifa intaba ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo waxaan ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kullaatay maalmihii gurmadka xooggalaan wadnay kaleyshiina ay sii labanlaabantay dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhiban yihiin xoolihii ay jilicsan yihiin dadkiina ay jilicsan yihiin bishii barakaysnaad ee ramadaantana aynu ku jirno sidaa darteed walaalayaal waxaa laynoo ka baahan yahay innaga ayayna ku xidhan tahay ilaahay ducadeenna inaynu ka aqbalo waxa weeye sida laynoo sheegay oo culimmadu inoo sheegtay marka ilaahaynu baryayno waxaa la doonayaa inaynu acmaasha saalixa aynu ku barino maxamed siciid gaxnagu telefishinka horyaal burco dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed